وفتو قامنا يقراد محمد قراد أبشر سالح محمد قراد كبيش قوليد قراد أي وحي قارين ديغان كقدر برشد الرار قدر ياسموك يميسان لو سودو ويا وفتي دو قامنا يقراد محمد قراد أبشر سالح محمد وحانا عايلوكو صومريا وضد نحمر تمقار داسي وضياشا وح قراد كيهال دور كديغان كاسي قدر يا سودو ويا قراد كوحينا شاقان إن قراد كوكو سودو واذا قعما فران إسلامر كاسينا إلا شقين أيان annagoo aad deegaanka gaddeer waxaan soo dhaweynaa garaad maxamed garaad abshir saalax waxaan leenahay garaad ku soo dhaw deegaankaagi gaddeer ee dadkaagi iyo dalkaagiiba annagoo aad deegaanka gaddeer waxaan soo dhaweynaynaa oo maanta soo gaaray garaad maxamed garaad abshir baan ku soo dhaweynaynaa gaddeer garaad soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga iyo calankaaga iyo ummadaba waa sugaynay waanu ku sugaynay garaad gamca furan qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa garaad waxaan raacaa haddaanu nahay deegaanka reer gaadheer garaadka iyaga garaad maxamed garaad abshir garaad saalax baanu soo dhaweynaynaa waa dadkaagii iyo magaaladaadii iyo dadka dadkaagii soo dhawow soo dhawow soo dhawow garaad soo dhawow gaadheer sida diirran ay aada u soo dhaweyseen garaadka iyo waftidiisa annagu haddii aanu warbixin yar idin siino waxa weeyaan garaadku wuxuu u socdaa salaan deegaanada inuu sidii barto oo salaamo sida uu idinku yimina sidaa weeye taladeeda iyo caleemasaarkii iyo waxaynu ku noqonaynaa wurwud salaan iyo dalbarasho iyo dadbarasho ayuu u socdaa garaadku kelmadiisana wuu idin odhanayaa is-xog waraysi dheer kadib garaad maxamed garaad abshir saalax maxamed ayaa madashaasi soo gebagabeeyey waxaana garaad maxamed garaad abshir saalax maxamed uu uga mahadceliyey bulshada deegaankaasi gaadheer soo dhaweynta kasha iyo laabtale ay ku soo dhaweeyeen isaga iyo waftidiisa isagoona halkaasi uga duceeyey dadka reer gaadheer alaba mahad iska leh dhammaanteed marka xiga waxaan soo dhaweynayaa dadka deegaanka gaadheer waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo sharafteen ee noo soo dhaweyseen ee aad noo fadhiisiseen anigi iyo wafdigii odayaashii ila socday waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo waynu isu soo noqonaynaa waxay noo dhiman isbarasho iyo maaragtay wada fadhiisi inta ka dheer haddeer socoto unbaan idinku soo marnay waa idin salaamaynaa waa idin ducaynaynaa inta wakhti ka fiicanna waa idin soo noqonaynaa waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo idinka iyo duriyadiinna iyo dhallinyaradiinna iyo dumarkiinna iyo caruurtiinna ilaahay deegaankiinna ha barakeeyo oo nabad maaragtay waarta kulligeen hayna siiyo haddaynu nahay dhulbahante gaar ahaanna deegaanka gaadheer waa idin soo dhaweynana waxaan leenahay jazaakum allahu kulla khayr sikariye maxamed ciise wadani wararka telefishinka somali news gaadheer